الله أكبر. جرمالك وحا عادك النقطي اما بسيب بضانايا دلالك اي سوماليدا دحضود سوقي سنيان قدها ودنك جرمالك هابا اوغو بدنادانيا دلنت سوماليات قاركود وحا يسكو اديك سيدان توري هالك كوكالان اي تريماد اسكو ديغان كدبنا اي جيريودان وحان ماان تجوبنا قبورها مقالادا ماقبو يدن كوبف او مركاسي لغو آسي دونا الله ان حريستي مرحوم عد فتاح يوسف او دوان توري وكو دلويل كلي او سوماليا كدب مركي لشيغ ان مورن او سوكالا دحقلي aska marxuumka waxa ka qayb galaya dadweynaha degan magaalada Marburg sidoo kale magaalooyin fogfog oo askan si ay ugu qayb galaan markaasii ugu yimid magaalada Marburg sidoo kale waxa qayb ka ah ehelada marxuumka oo iyaguna halkan ku sugan aska kadib waxa dalsan TV la hadlay ehelada marxuumka iyo qaar ka mid ah ka soo qayb galayaasha aska samir iman allah naga siiyo sidee ayaad ku maqashaan dilka marxuumka ehelka oo degan dalka ayaa soo wacay kan oo sheegay in magaalada degan ay degan oo degan ay soo jeedaan oo ay halkaysan gurigiisa ku yaalay isagoo ka fiday dilay gurigana ku haystay waxyaabaha allaha taa ka sixan la dhalay oo la wulaayo oo kamid ah intuu dilay ayuu meydkiisa la seexday laba maalmood haystay laba habeen haystay saasaahin ma naga siin kartaa qaabka marxuumka loo dilay sida warka lagu soo gaaray weli warbixin booliis ma arag oo akhriyay laakiin dadka la deganaa magaalada walaalkii degana waxay noo sheegeen inuu ninkani gurigiisa ku soo dhaweeyey kadib gurigiisa markuu soo galay walaalkii oo war ogeyn wax dhibinaya jirin uu midi ku dilay midi markuu ku dilay kadibna uu ninkaasi laba maalin habeen iyo laba saddex maalmood guriga ku haystay isagu dowladda isku geeyey markuu la tashaday sana noo sheegay ehel u jooga gobolka uu degan yahay uu sheegay anu afkayga waxa indhahayga ku arkay ninkii uu la kulmay markuu isdhiibay uu ku yiri nin baan dilay booliskay wax marka isaga sheegay inuu la jeebsaday inuu dilay allahu naxariisto uu ku geeriyooday oo ma garanaysaa gacanka ka xaq daranay ay dishay ninka dilay oo isagana la yidhaaho maxamuud saciid xaaji yuusuf baadari marka annagu waxaan leenahay allahu naxariistaan u leenahay dhammaantayo intii uu ka dhintay heladii iyo qaraabadiiba waxaanu leenahay dhammaantayo maanta waxaan joognaa aaskii marxuun ku dhintay magaalada Marburg ee ku taalla bartamaha Jarmalka oo magaciisu yahay Cabdifataax Yuusuf Axmed. Cabdifataax, ilaahay ha naxariisto dhammaanteen waan dhimanaynaa. Inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen qaaliga ah Cabdifataax, ilaahay subxaana qaadirka ha naxariisto. Waqti xaadirka waxaan u taagannaa waa qabrigiisa. macalinka wuxuu ku dhintay magaalada Marburg ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka runtii waxaan ahayn qof aan wada deganaa maxal dhahaa magaalada haddii tiirab unbaa ku timid ilaahay subxaana qaadirka waxaan ugu baryanaa qabrigiisa inuu ilaahay subxaana qaadirka u waasaa waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa cabdi cabdi xirsiin waxaan ku sugnahay Marburg bidda qof aan ku aasanay marxuumka cabdifataax allah yarxamu raaximiin halkaasaa inoo wada huran waan u ducaynaynaa kulle hadir aaska waa iska dhammaad waxaan kula dardaarmayaa soomaalida dhallinyarada ugu dambeyn waxaa dalsan TV la hadlay gudoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha soomaalida ee dalka Jarmalka gudoomiye Xasan Buraale waxa uu aad ugu mahadceliyey jaaliyada magaalada Marburg oo berii ugu dambeeyay ku mashquulsanaa aaska marxuumka sidoo kale waxa uu ka hadlay marxuumka dilka loo geystay dhowaan laguna dilay magaalada Marburg waxa uuna ugu tacsiiday eeladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa walaalkeena Samir Xasan Xuseen oo ah gudoomiyaha jaaliyada Marburg idankooda arrintan oo sidan ka dhacday iyo qabrigan u dhacay waxay ahayd haddee dhallinyaro asxaab ahaa oo isfahmi weysay oo haddee wax kalena iskuma dagaalin bay-ada dhexdeeda stresskii oo batay iyagii oo isku dulqaadan waayey hadda waxaa la isku dilayna mataqaana wax saas u weyn ma ahayn xanaaqii la batay xanaaqiyaa la kontrooli waayey qofkii oo yiraahdo wuxuu yiraahdo kan kale uusan u dulqaadan karin iyo shaydaankii oo mataqaana meesha ku jiro maxaad ugu baaqilay dalinta soomaaliyeed ee ku nool waddanka Jarmalka dhallinyarada soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa horta marka hore inay mataqaana aysan isdhiganin waxbarashada aysan ka daalin albaabada inta badan waa laga soo xirtaa qofka markii dabeecadiisa la arko iyo aragtidiisa qaabkiisa markii la arko albaabka laga soo xirtaa laakiinse gurigiisa kusoo ku noqon hadduu qofka gurigiisa uu ku noqdo oo maalin walba meesha fadhiyo
dhibaatada ku sii badanaysa heer marka dambana wuxuu gaarayaa uu nafsadiisa kontrooli waayo intaasna mataqaana shaydaan uu kaalmaynayo ama asiga wax isku sameeya ama qof kale ku sameeyo ama noloshaba iska ilaabo. Cabdikariin Xuseen Majaay, Dalsan TV, Germany.